garyaqaan wariga cabdi ismaaciil oo telefishinka aerial waraysi gaara siinayay ayaa ka hadlay xadhigga guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhambe maxamed sidiiq dhambe waa nin ka tirsan mucaaradka somaliland gaar ahaan xisbiga kamid ah xisbiyada ee wadani xadhigga la xidhay kowdii bishii shanaad ee sanadkan waxaanu arkaa runtii inuu yahay xadhig sharci darro marka koowaad sababtoo ah sidii xaqiijiyeen booliska somaliland maxamed waxaa loo xiray qoraal uu ku baahiyay bartiisa facebooka qoraal hoos oo madaxweynaha ku dhaliilayo xaalada degdega ahayd oo madaxweynaha somaliland ku sareeyay gobolka sanaad balsee daaruun ka dib garyaqaanka ayaa dhanka kale sheegay inaan cunaqabatayn lagu soo rogin xisbiyada mucaaradka yahay mucaaradka somaliland xeer nambar kootiin oo xeerka uradaya ansixinta xisaabta qaranka iyo dastuurka somaliland qodobkii sagaalaad baa u ogol in mucaaradku dheelitaan xukuumadda isla markaana dhaliilahooga iyo eedeymahooga waa kuway xaq u leeyihiin loo aasaasay ama komishinka xisbiyada qaranka waxaa loo sameeyaa inay dhaliileen dowladda ama ay maaragtay mucaaradaan waxay ku mucaaradeen inay tahay ishu ah in la saxo ama waxay arkaan qalad inay yidhahdaan waxaas waa qalad marka waa lagu kala duwanaan karaa qaabka qof marka hore hodanku dhigayo qofka lagu lahda lagu sheegayo hamaan ku hadlayo ama isku hadal ku odhanayo oo wax shaksiyadda qofka ku xidhan markaana waxaan qabay ninkaasi yahay inay aragtihii soo xidhan waana markii saddexaad inta ka warqabo xukuumadii kala dambeeyey somaliland ay xidhaan labada kun iyo lix iyo tobankii oo kale waa la xiday wax loo xiday mudaharaad sida mucaaradku iska daa inay baraahooga bulshada wax ku dhaliilaan xataa waxay xaq u leeyihin xeer nambar fourteen xaq u siinaya inay samaystaan idaacado iyo warbaahin maqal iyo muuqaal ama qoraal ah oo ay ku dhaliilaan activityada ama dhaqdhaqaaqyada xukuumadda somaliland iska daa inay social media isaga brefal accountka u ah oo wax ku qoro wuxuu xaq u leeyihin xisbiyada inay yeeshaan warbaahin madax bannaan oo afka mucaaradka ku hadasha siduu qabo xeerka ururadaya ansixinta xisaabta qaranka ee xeer nambar fourteen 2011 xamse maxamed muuse cawke Aerial TV Hargeysa.